nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam saddex salaadooda madaxooda lama dhaafiyo. Rajulun ama qowman wahum lahu kaarihiin buu nabigu yidhi. Nin dad chuchuub iskaga haysto salaad tukiyey iyagoo aan rabin salaadiisa waa khatar. Dee malaaka dowladdan iyo daddan qasabka ku haystaana ma dhaamayaan u malaynaya. Dee salaad qura hal salaada kii ku haysta haddaan waxba helaynin. Ummada dhan iska afduubtayna malaha ma dhaamayo. Laakiin xadiidka naskiisu wuxuu sheegayaa man amma qowman wahum lahu kaarihuun, ninka dad imaamu noqda iyagoo neceb waan rabin. Walidaalik aimada masaajida iyo ragga masaajida tukiya waxaa fiican inuu quluubta dadka ilaaliyo oo dadku qof ay raalli ka yihiin inuu noqdo maxay qofka dadka tukinaya oo masaajidka inaan lagu haysanin unene maxaa ira qorsa karmetrada maxaa tira inaan iska afduubanine inay muslimku wada socdaan qulubta inay wada socotaaba ka muhiimsan waxa kaloo dhan. Sida ogeed buu nabigu yidhi wamra'atan baatat wa zawjuha calayha saakhitun, gabadh hoyatay iyadoo ninkeedu uu cadhaysan yahayna wax laga aqbali maayo. Idan dumarka muslimiinta waxaa saaran inay isku dayaan zawjkeeda inay raalli geliso. Wamra'atan casat zawjaha xataa tarjicna, xadiis kala sheegay. Ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka saddexaad waxa uu nabigu sheegay waa akhawaani mutasaarimaan, laba walaalo oo kala la iska laalaada. Xadiidkii muxuu sheegayay qof kasta oo ilaahay rumeeya, qof kasta oo laa yushriku billaahi shay-an, marka acmaasha ilaahay loo bandhigo khabiisaha iyo meelahaas oo kale in ilaahay dembigo dhaafo, waxaa xadiidkii sheegayay saxiixeynka ku yaalay. Laba mooyaane buu nabigu yidhi, labadaasi waa kuwe laba ishaysta iyaga waxa la dhahaa andira hadayn xataa yastaliha, labadaa iyaga dib iga dhiga baa ilaahay dhahay intay ka heshiinayaan. Idan akhwaan mutasaarimaan, haddaynu isu wada cadhaysanno iska laalaadno cibaadada inaga xumaanaysa. Haddaynu rabno in cibaadadeennu cinda allahi ay maqbuul noqoto, waa inaad qof qalbi saliima leh waa inaad ahaataa, qofka mu'minka ahi. Nabiyullaahi ibraahim muxuu ku ducaysanayay aakhiro, wuxuu weydiisanayay qalbigiisa in alla ka dhiga maxay qalbi caafimaad qaba.